waxaan taagnaa ayalkii gaariga taagnaa kun iyo laba sagaal boqol iyo laba iyo sideetankii uu lahaa hawlaarta intaan ka hafiftay weliba uu figa gaadhay hagarlaawey geli buugga taariikhdaa wax halmaamin anigoo ah xildhibaane axmed yuusuf nuur guruuje waxaan maanta jeclaystay inaan si kooban uga hadlo xaaladda guud ee waddanka gaar ahaan ismarinwaayada siyaasadeed iyo khilaafka jira adduunyadu sideedaba waxay jirta halbeeg laysla yaqaano oo lagu cabiro nabadgelyada ama waxaan la yidhaahdo securityga taa waxaa la yidhahdaa waxa qofka bilaa-aadankii uu u baahan yahay inuu helo shan nabadgelyo kuwaasoo kale ah nabadgelyo duleed ama physical security nabadgelyo caafimaad nabadgelyo cunto nabadgelyo shaqo iyo nabadgelyo deegaan haddii aynu nahay waddamada afrika ee la yidhaahdo kuwa saxaaraha ku hooseeya ama waddankeenna somalilan ee aan weli la ictiraafin marka laga reebo nabadgelyada duleed afarta nabadgelyo ee kale ah hel caafimaadka cuntada shaqada iyo deegaanka midnaba dadkeennu kama aqablaa haddii qofku maanta xanuunsado ma jiro cid damaanad qaadaysa caafimaadkiisa oo isku hadlaya haddii qofku maanta wax soo gala uu waayo cid cunto u damaanad qaadaysa ma jirto haddii qofka maanta shaqa ka dhammaato ama uu yahay qof aan shaqo haynin cid shaqo u ballan qaadaysa ama inta uu shaqo helaayo wax siinaysa oo welfeer ama dee waxyaabaha shaqaalaha lagu naasnuujiyo oo uu isku hadlayo u damaanad qaadaysa ma jirto xaaladeenna deegaan iyo cimilo xumo iyo isbeddelka ka jirana dadkoo dhan waa ogyahay sidaa darteed arrimaha muhiimka ah ee nabadgelyada waxaynu haysanaayo keliya nabadgelyada duleed oo ah in qofku jidhkiisa u nabad galo oo qofku isagoo maanta o dhan suuga iska soo warwareegayay ama waxa soo hela ama waxa soo waaye uu iska seexdo soomaaliya marka laga reebo diinta islaamka ilaahayna siiyey waxaa dadku ku haystaa hawo iyo hurdo dhacaan oo nabadgelyo waxaan odhan lahaa haddii madax ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamula ahaan iyo maamuladii kala dambeeyey aynu ku guuldaraysanay inaynu xaqiijino ama horumar weyn ka samayno nabadgelyadii ballaadhan ee dadku u baahnaa in dadka maanta ay warwar ka gasho nabadgelyada jidheed oo dadku ka baqdo khilaafyo siyaasadeed oo rabshada keena may ahay maanta waddankeenna waxaa ka jira wasaarada baahsan abaaro baahsan shaqala-aan baahsan iyo xanuunno baahsan dad badan baa xanuunsan iyo macaan qaba dad badan baa xanuunno dhiikaro qaba dadkaasi markay waxba ayay haysan inay habeenkii iska siibsadaan waxay helaan hurdo yar oo nabdigay ka saxdaan in maanta siyaasiyiintii wax kala qaban waayey khilaafkooda siyaasadeed dadku ka warwaro oo dadka ay warwar ku soo kordhiyaan maaha tan iyo laba kun iyo sagaal mar kasta oo muddadu doorashada madaxweyne soo dhaweyso waddankan wuxuu ku jiraa baaxadad labadii kun iyo sideedii markii ay dhammaatay muddadii madaxweyne riyaale waa la kordhiyey buuq baa ka yimi labadii kun iyo sagaalkii haddana markay dhammaatay waa tilooga buuq baa ka yimi waaga saddexda jilaa ee maanta ugu waaweyn siyaasiyiinta soomaaliland ee kalaa madaxweynaha guddoomiyaha musharaxa xisbiga wadane iyo guddoomiyaha xisbiga wacdbe isku dhinac bay ahaayeen waxay ahayd mucaaradkii ka soo jeeday madaxweyne riyaale riyaalena dhinac buu ahaa maanta ummadda ugama fadhido iyagoo garanaya xanuunka khilaafku leeyahay iyo sida wax loo xalliyo ummadda ugama fadhido inay ku heshiin kari waayeen doorashada madaxweynaha madaxweyneyaashii hore ee waddanka soo marayna wax weyn kama qaban madaxweyneyaasha soo socdaana wax mucjisaha ka qaban maayaan sidaa darteed doorashadani ka
qaybigeeduba waa maaweelo siyaasiyiinta waaweyn lagu kala maaweelinayo inay maaweeladooda ka heshiin waayaan oo dadku maanta nafihii soo warwaro waxaan leeyahay idinkana idinma qalabto dadkana ma qabato annagu waxaanu nahay wakiilladii ummaddan soo dooratay waxaanu ka warhaynaa xaaladooda waxaanu ka warhaynaa duruufaha dadka haysta waxaanu nahay dad xoogogaala oo dadka noloshiisa dhabtaaog waxaanu leenahay guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta saddexda xisba haysu yimaadaan ha wada hadlaan arrimaha ka dhexeeyana meel haysla dhigaan oo ummadda ummaddu u dhibtoonin khilaafka iyaga ka dhexeeya 1979kii berigii laga soo baxay dagaalkii sokeeye ayaa allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee loola jiray yuusuf aadan xuseen allaale ayaa wuxuu dhigay ruwaayad loola jiray reer kandaalada ruwaayaddan waxaa laga dhigay madaxtooyada habeenkii madaxweyne cigaal iyo riyaalo ku-xigeena ee la dhaarinayay waxaanu anaguna maanta leenahay aqalka rogo baad sidaa haddana rogo baad sidaa ee haddaan reer kuba degayn xaggaan ku raacaya waar siyaasiyiine haddii aan reerkani degaynin xaggee dadku idin raacaya war waxaanu idin leenahay reer kandaale dejiya oo dadka waxaa yaree u haystay ee nabadgelyada ah dartiiyuu uga warwarani ha uga sii darina kol haddaan nabadgelyo caafimaad xaqiijin weydeen oo mid cunto xaqiijin weydeen oo mid shaqo xaqiijin weydeen oo mid deegaan xaqiijin weydeen dadku yuu lafihiisa maanta uga warwarin in wuxuu soo gaaraan khilaaf idinkayna ka dhexeeya madaxweynuhu siduu maalintii dhaweyd fadhigaa labada golo ka sheegay wuxuu sheegay inuu wadahadal ay ku dhammaan doonaan khilaafka doorashooyinka ka taagani waxaanu leenahay madaxweyne taa kaga dhabee saddexda guddoomiye labada guddoomiye iyo musharaxiinta xisbiyadana u yeedho ummaddu maanta ummaddu u qaadan karto saddexdii naalee saaxiibkaa ee isgaranaya ee telefoonada kala haysta ee mid waliba ka kala telefoonkiisa yaqaano khilaaf ka dhexeeya in dhibaato ka soo gadho dadku maanta abaar buu ku jiraa bishaarad buu ku jiraa dhaqaale xun buu ku jiraa warwar buu ku jiraa lafiisii buu dhibay waxaanu idin leenahay ilaahay ka yaabo ummadda hadda wax kale aydaan u qaban karayn ha uga sii darina arrimihiinana wadahadal ku dhammaysta intaana halkaa ka tegin maanta hal hadalkayga waxaa fidna ku raaligelin maayo mucaaridna ku raaligelin maayo waxaan taaganahay halkii gaariga taagnaa 1982kii uu lahaa hawlaarta intaan ka hafiftay weliba uu figa gaadhay hagarlaawe ii geli buugga taariikhda aan u halmaamin goorna waxaa loolan doonaa berigii soomaaliya waxaasi ka jireen yaa madaxweyne ka ahaa yaa mucaarid ka ahaa yaa baarlamaan ka ahaa anigu haddaan maanta soomaaliland baarlamaan ka ahay waxaan leeyahay saddexda xisbi arrimahooda ha ka heshiiyaan dadkana yay warwariyo walbahaar gelinin waa mahadsantihin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.